mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada cashirkii 28-aad ee koorsadeen Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida looga soo adeegto Microsoft Store. Microsoft Store waa sida Google Play oo kale ama App Store-ka uu leeyahay Apple oo kale. Waxaad ka soo gadan kartaa programyo loo yaqaan app waxa loo soo gaabiyay application hadda koor baan niri. Applicationadaas waxay ka duwan yihiin traditional desktop apps-ka. Maxay la qaabka loo sameeyay ayaa qurux ah, kana sahlan, waxa loo yaqaan modern app. Qiimahooda kala duwan, qaar waxaa laga yaabaa inuu free yihiin, qaar $20 inay yihiin, qaar $200 inay yihiin. Waxa ku xiran tahay app-ku wuxuu ku qabanayo iyo app-ka shaqadaad ku qabsanayso. Abab waxaa jira markaad soo gadato free ah, balse markii aad shaqo badan rabto inay kugu qabtaan, kaaga baahan inaad wax ka dhex gadato. Ababka ayaantan jirana sidaas ayay u badan yihiin. Ina app purchase ayaa la yiraahdaa. Waxyaabaha qaarkood waa ka xadidan yihiin, si waxyaabaha dhan lagugu furo oo qaban karo waa inaad gadataa programka, balse isticmaalkiisu xadidan waa free. Haddaad rabto inuu fuul u shaqeeyana waa inaad gadato. Programyo saas ayaa jira. Aan isla fiirino sidaa loo sameeyo. Si aad program uga soo gadato Microsoft Store, waxaad u baahan tahay inaad tagto Start, aad dul tagto Microsoft Store M inaad tagto, oo Microsoft Store aad ku dhufato. Si aad program u gadato waa inaad sign in aad sameyso adoo isticmaalaya Microsoft account. Outlook account-kaaga waa inaad ku gashaa oo dhahdaa Next. Markii aad ku gasho, programka aad u baahan tahay ma waxaad rabtaa app, ma waxaad rabtaa game, inaad filmaan fiirsato iyo musalsalo, ma waxaad rabtaa inaad buugaag aad gadato. Microsoft Store-ka marka wax walba laga heli karaa. Marka hadaan rabno inaan app gadano hadda, app aan ku dhufanayna, app-ka aan raadinayno hadii uu yahay app aan ku jirin meeshan, app-ka aad u baahan tahay waxaad ku samayn kartaa search. Waxaan dhigi karnaa oo kale, waxaan rabnaa inaan gadano Office. Waxaan leenahay Office 2019 oo kale aan rabnaa inaan gadano. Office 2019 markaa ku dhufato waa ku soo saaraa. Wuxuu ku leeyahay Office 2019 for home and student. Haddaad dhahdo buy now, waxa uu ku geynaa website-ka Microsoft, oo waxa uu ku leeyahay waxa uu joogaa $150. Haddaad rabto inaad gadato, hal maraa bixine adaana iskale Office-kaas. Marka sidaas ayaa program looga raadsadaa App Store-ka uu leeyahay Microsoft Store. Programyo waxaa jira marka free ay ku qoran tahay. Programkii free ah waad soo degsan kartaa, laakiin shuruudda waxaa ka mid ah in aad log in ku tahay Microsoft account.